maayarka cusub ee beledweynada Tabaax maalin oo 30kii bishii Juun ee la soo dhaafay loo magacaabay xilkaasi ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegtay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday aqalka maamulka gobolka looga arrimiyo waxaa ka qayb galay saraakiil mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedka Hirshabeelle, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo madax kala duwan oo ka mid ah heerarka maamulka. Inkastoo madasha xil wareejinta ay ka maqneyd maayarkii hore ee xilka laga qaaday Safiye Xasan Sheikh Cali Jimcaale, waxaa maayarka cusub xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Qeybaha kala gedisan ee bulshada oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyada kadib maayarka cusub waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maayarka cusub. Runtii maanta waxaan rabnaa in soo dhaweyno walaashay nadar Tabaax maalin. Runtii nadar Tabaax aniga si qaasan maaragtay dadkii isaga dhaweyn oo shaqooyin badan oo bulshadan aan iskala shaqaynayno, runtii waa sababta aan jeclahay inaan u garab istaago walaashay. Waxaan aaminsanahay inay wax badan bedeli karto. Waa xil cusub walaashay nadarana loo magacaabay, awalna walaashayn horaa laga qaaday. Anagu haddii aynu nahay marka dadkii duqeyda ahaay, waxaan leenahay soo dhawaaw. Cabdi Daahir Guure Karoore, agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in maayar nadar iyo maamulka gobolka intiisa kale ee hadda jira looga baahan yahay in gobolka iyo degmada Beledweyne ay gaarsiiyaan in la isdoorto si looga gudbo magacaabista maamulka. Waxaynu soo jeediyeen in waqti xadirkan gola deegaan la samayn karin. Arrintii waxay sababtay in lix bilood dekreto loo keeno, wili nasiib darra fursadan oo kale inaan hadda arintaas ka sheegno ma helin. Laakiin maanta anoo nadar ugu dan lahayn waa sheega, waxaan rajaynaa in dekreto dambe ayna dhicin ay nadar ka shaqeyso in la isdoorto iyo gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka. Maayarka cusub ee Beledweyne nadar Tabaax maalin ayaa sheegtay in kalsooni badan ay ku qabto in waxqabad muuqda ay la imaan doonto, maadaama ay iyadoo xil haynin ay u adeegi jirtay bulshada gobolka. Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqeyn jiray anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqeyn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka oo soo xiray munaasabadda xil wareejinta, ayaa hambalyada maayarka cusub nadar Tabaax maalin uu u diray dabadeed waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey caqabadaha hortaagan dhismaha golaha deegaanka ee Beledweyne si meesha looga saaro magacaabista badan oo bulshada Hiiraan Cabasho ay ka yihiin. Waxaan leeyahay walaashay nadar, duqa magaalada hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga. Daa annagoo aanaan xil haynna waa wada shaqayn jirnay, annagoo midkeen xil hayana waa wada shaqayn jirnay. Haddoo aan labadeenna xil isla hayna, waxaan filayaa inaan wada shaqayn doono haddii Allah idin. Taa markaa intaa uga gudbo arrintaagaasi muu ka hadlay, arrin jirta waay. Arrin jirta waay, waayo qof in qof lagu bedelaa macno ma leh, laakiin qorshaha in la bedelaa macno leh. Qorshe in qorshe lagu bedelo, waxaa la kala doortaa waa qorshaha ama nidaamkaa la kala doortaa. Waxaan u jeedaa qofku hadduu election ku yimaado laftiisu waa dhiiranya. Aniga markaan baarlamaanka ku jiri jirin, xubnaha ugu af dheeraan ka bedelaa jirino, qof igu aadaa ma jirin anoo aan ka baxayn sharciga. Laakiin markii aad magacaabis tahay inoon odayo meel fadhiyaata ya electionku marka inuu macno leh, weliba anaga nalama dooran selection aanahay, waa nala soo xulay. Laakiin dastuurka ayaa wax badan ku dheelaya, dastuurka wax badan ku dheelaya in la diido doorashada oo dowlad hoose la dhiso. Waxyaabaha sabab ayaa waxaa ka mid a dastuurku soo u qoran yahayno, ayadoon dastuurka shikiga ku jira laga bixinna way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Midna waan ogahayo daday ugu caana maashaa reer Hebel, reer Hebel daday ugu caana badan tahay, oo haddii election la aado
لغيابو إن واحد بدل إنسان قاعد تود سوقين ما شودين كل عشان هي يا ورب لهم كل جيران تاسو غايبة كتاينو وعلى غيابا وعلى ما كهير شبيلة استيت كان هذا أنا ما ضحت النوع خيرت دقا أنت قبل كهيران ككوبية يتوب يبا إن صاحب الله هاي على غيابا إلي أما شن لي هنا وحلا مدلي مايرك عصوب ايه مقاردة بلدوين مروان نظر تباح مالين وصا حد سياسة دو سماري السنة ديدي ودن بي ادو غدح موقتي غراهان تن هرشبه اللي قبل كهيران غران قل ادو بدن كل قبل كا ايا لو غفر ليائن وحكا قبطو ديبو سو علم تبلعيدة بلدوين وو موقتا ميد عيال دار قسي دعيسا بلابيستا عنشور تيغن عسيقا كلا قديسان اي قرويها لغا قادة جري ايا سيدو كراد ما استركا نظامي دي شاقة اي دولة ده حوصي اي بلدوين او مدكة بدن دوري لباتن سنو إلا يها تنصر رسمي اه آنو شاقة باللابين محمد إبراهيم سيا تلفشنك كالسان بلدويني